hay'adda NRC ayaa qalab loogu talagalay ka hortagga xanuunka COVID-19 ku wareejisay guddida xanuunka coronavirus ee gobolka Sanaaga. Waxaana qalabkan xoojinta nadaafadda oo wareejintiisu ka dhacday xarunta maamulka gobolka ee magaalada Ciirgaabo Barber socday. Wacyigelin ay dadka kaga wacyigelinayaan dhibaatooyinka xanuunka COVID-19 iyo agab nadaafadeed oo loo qaybin doono 850 qoys ugu horeyna waxa halkaasi ka hadlay Injineer Saciid Maxamed Jaamac oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay'adda NRC. Anigoo ku hadlaya magaca hay'adda NRC ku wareejinaynaa qalab loogu talagalay ka hortagga COVID-19 aanu ku wareejinayno guddoomiyeyaasha gobolka Sanaag ahna guddida ka hortagga xanuunkan coronavirus. Xirmo mashaariic ayaan ku wareejinaynaa oo ay ka mid yihiin qalab fayadhowr oo loo qaybinayo 850 qoys. Qoys walba wuxuu heli doonaa 2 jirkaan, 4 saabuuna iyo 120 xaboo biyo sifeeya. Soddon waxaa kala siin doonaa qodobka labaada 30 xarumood oo loogu talagalay farxalka, oo loogu talagalay in la dhigo meelaha dadku wax weeyaan ay aad u isticmaalaan, aynu ku badan yihiin, looguna talagalay degmada gudaheeda in laga isticmaalo. Qodobka saddexaad, gaari khaasa oon u kireenay oo ka shaqeyn doona wacyigelinta COVID-19, kaasoo magaalada maalin kasta rooming ku sameynaya kuna wacyigelinaya dadka ka hortagga iyo khatarta uu leeyahay xanuunka coronavirus. Gaariga waxaa xusid mudan inay la shaqeyn doonaan 14 qof oo hayji promoterisa oo NRC iyo wasaaradda caafimaadka la shaqeyn doona. Qodobka afraad waxa weeyaan tababar loo qaban doono shaqaalaha caafimaadka ee ku hawlan ka hortagga iyo daaweynta dadka uu ku dhacay xanuunkan COVID-19, iyadoo lagu tababarayo iyo oo kale case management iyo COVID-19 preventions. Waxaan ugu bushaareynayaa halkan guddida iyo guddoomiyeyaashaba in mashaariic aanu insha Allahu ta'ala mashaariic kale oo la socota oo 25 xarumood oo kale aanu keeni doono, iyadoo wadarta ay noqon doonaan xarumaha farxalka aan ugu talagalnay halkan 6 xarumood. Waxa kale oo aan keeni doonaa qalab PPE la yiraahdo, Personal Protection Equipment, oo loogu talagalay inay isticmaalaan xarumaha karantimeyska ee gobolka Sanaag. Waxaa xusid mudan dhammaan qodobada aan soo sheegay loogu talagalay ka hortagga COVID-19 in aanay Sanaag oo kaliya NRC aanay ka fulinayn, hase ahaatee ay waxa weeyaan gobollada dhammaantood ay ka fulinayso. Insha Allahu ta'ala intaa waxaa barbar socda mashaariic dhisma ah oo horumarineed inaanu keeni doono goobo farabadan oo gobolka Sanaag ka midana insha Allahu ta'ala ka fulin doono. Geestooda wax iyaguna halkaasi ka hadlay Dr. Nasir Cabdiraxmaan Maxamed ee sidoo wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag, Ismaaciil Xaaji Nuur maayirka magaalada Ciirgaabo, iyo barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Timbaro oo dhammaantood ka tirsan guddida COVID-19 ee gobolka Sanaag, iyaguna hay'adda NRC uga mahadceliyay qalabka sifaya dhowr oo ay sheegeen inuu ahaa caawimadii ugu ballaanayd ee soo gaadha tan iyo intii uu xanuunkaasi dilaacay. Waxaan halkan kula wareegaynaa agab ka mid ah waxyaabaha loo isticmaalo kuugu muhiimsan oo ah farxalkii oo xanuunkan la tacaalayay dunida oo dhan ama dal ahaan aynu la tacaalaynay. Qaybta ugu muhiimsan ee la isticmaalo waxa weeyaan waa farxalka. Marka taangiyadii waaweynaa ee goobaha lagu badnaa ee dadku isugu imanayeen ay muhiim tahay qofku si yaroo dhib yar isagoo aan meel la taaban inuu isticmaalo, ayaynu kala wareegaynaa hay'adda NRC. Markii koowaad maaha, waa markii labaad. Waanay soo badiyeen codsigii aanu ka codsannay ka guddi ahaan, aanu ku nidhi waxyaabahaas aan u baahannahay, boqolkiiba boqol waa ka soo jawaabeen. Waan uga mahadcelinaynaa hay'adda NRC. Kuma cusba gobolka iyo degmada, howlo badan bay ka haysay muddo badan, iminkana way socdaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hawshan ay keeneen ee ku saabsan xanuunka dilaaga. NRC aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mashaariic badan way ka qabatay gobolka iyo degmadaba, kuwa kalena waa ka filaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan u sheegayaa dadka dhegu ma leh,
عالم كي وحلد دا دا دعية حنون كان ورسلا يلا ورسلا يلا ورسلا يلا عافماتك يعلم هذه يدخل ردي نمول بوحكا ضيا حنون كا وعلى بوالا دقي أرقاب الدن ماله إلهي كاي ولا كم ولا دقي لابي وعن الله دقي هلفر إن أنا هلفر هي دين إن أر سي وحيابة هروب بدنا وين نوقف توي نلسعني ما أنتنا تاخذي إن سو قاعدي أكو صعب سنة دور كاك كهرسكا كورونا فايروس waxay noo keentay hay'adna NRC waa tii ugu balaarnay waxyaabo yar yar waanu ka helay qoloyin kale laakiin deeqdu ugu balaarnayd la noo keeno hay'adasa inuu soo gaarsiisay insha Allah anana si loogu talagalay baan noo isticmaali doonaa inta dambe soo socotana si dhaqsay noo keeno doonta waxa si laakiin waxa soo dhan ka horeeya qof koortu inuu maskaxdiisan gabeeyo inuu salaaliyo bal maskaxdiisan qof walba gali adiga iyo qoyskaagu saa soo ilaalin lahaydeen alaahayn cudurkii ilaahay baynu ka baraynay inuu naga nabadgeliyo si laakiin waxa laynu uga baahan yahay inaga laftayna inaan isbasarno haddaanu qof xaysulo soo galo oo inuu isasarayno waxba kama duwana ninka isagu xanuunsan iyo masaajidka soo gala ka intuu isa soo miinay masaajidka ku qarxay waa isku mid uun kana cudur uun buu siday kana ban buu siday laba ban bay sidaan waa qofka wax isku arkow inta kala hasalaynina caafimaadka la xidhiidh isbaad adigu iskala tiimee عبد الرحمن احمد السرستار تي في عرقابو